daqaayaha badan ee si toos ah naga daawanaysa telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Barnaamijkan oo si toos ah kusoo gudbinay xaruntiisa koowaad ee caasimadda Hargeysa. Waxaa qayb liba waxna nagala qayb qaadanayo la-aantoodna aanay dhacdeen. Cabdikariin Axmed Mooge iyo dhammaan cawaalad deeqsi Maxamed Mire, kooxda qabyaala la dagaalankood wada taqaanaan, ardayda jaamacadaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland wax ka barta oo barnaamijka kusoo casuubnay oo qayb liba waxna nagala qayb qaatay. Waxaan ka wada hadli doonaa waa maxay qabiil iyo qabyaalo. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweyn doonaa Cabdikariin Axmed Mooge oo halka kan faahfaahin inooga fidiyo. Waa aad umahadsan tahay tiifiga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, aad baan ugu mahadnaqayaa fursada mahadiga ay na siiyeen. Waxaan doonayaa marka hore inaan xusoo barnaamijkan wuxuu ku bilaabmay kadib markii aanu yaqiinsanay qabyaaladu ka mid tahay mashaakilaadka waaweyn ee ummadda Soomaaliland haysta. Waanu ogaanay inaanay cid u taagan oo ummadda ka wacyigelinaysaana aanay jirin. Ayuu halabuurkaasi yimi waxay ahayd sanadkii 2015 bishii August 30-keedii. ayuu halabuurkaasi aanu ka bilownay magaalada Hargeysa. Dad wanaagsan oo muxsiniina oo isku bartay howlihii jirto aniga iyo ummadda qaban jireedna ay isla yaqiinsadeen inay tahay hawsha ugu mudan ama mushkiladda ugu weyn ummaddana haysata ay tahay in loo istaago. Dabeetana anaga ka bilownay markaa magaalada Hargeysa, sidoo kalena waxaanu barnaamijyo lagu bilaabayo lagu daahfurayo laha dhifinta qabyaaladda ka sameynay gobollada kala jamhuuriyadda Soomaaliland. Maanta ilaa maalintiina dee dadaalkaasi waa socdaa. Degmo wali iyo goboleedana waa gaadhay. Waxaana wax lagu farxaa runtii in ummaddu maanta ay yaqiinsatay in qabyaaladdu tahay aafooyinka waaweyn ee ummaddan haysta, ee u jiida horumarka, ee u jiida inay midoodo, ee u jiida inay qaranimo taama oo markaas xorka ah oo ka nadiifa qabyaaladda iyo mataqaanaa waxyaalaha ay keensato in la helo. Marka wadadii baanu ku taaganahay dad wanaagsan oo cawaale iyo cabdifataax iyo walaalo kaloo badan oo qabyaaladiida ayaa howlo mustacnimo ka wada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan. Runtiina waxaan jeclahay in barnaamijkan guuleysto oo fariinta dadka ay wada gaadho. Waxaanu aaminsanahay Soomaaliland bilaa qabyaalada inay noqonayso Soomaaliland horumarsan, Soomaaliland la wada leeyahay, Soomaaliland qurux badan, Soomaaliland qaranimadeeda ku taanta oo markaasi geeska Afrika ka muuqata. Aad baan mahadsan tahay Cabdikariin Axmed Mooge, sida fiican ee barnaamijkaani waqtigana noogu hurtay nagala soo qayb gashay. Asxaabta ayaan gudbin doonaa su-aal, waa maxay qabyaaladii? in baadiso ku noqdo oo qofka uu noqdo baadiso iyo wajic uu qofku muxuu ahaa ku sugan yahay oo lagu garanayo qofka asalkiisa iyo muxuu ahaa iyo halka uu kusoo jeedo. Qabyaalad markaa markii aan eegno daruuri maaha haddii eeshi qabiil jiro in qabyaalad la isticmaalo, waayo qabyaaladii waxay qabiilkii kaga duwan tahay. Waa qofkii oo waxaanu xaq u lahayn ku qaadanayo hab qabyaaladeed ama lagaga gudsiiyo hab qabyaaladeed. Qofkii tusaale ahaan wuxuu xaq u lahaa inuu la simaado arrimihii muxuu ahaa resourceka, arrimihii muxuu ahaa amnigoo kale, arrimihii shaqo abuurka iyo dhammaan xuquuqihii muxuu ahaa asaasiga qofka bilaabanka u baahnaa. Kuwaas oo loogu soo guriyo hab qabiil ama lagaga gudsiyo hab qabiil ayaa noqonaya qabyaalad. Marka saasay u kala duwanaanaya. Aad baad u mahadsan tahay Cabdifataax Mire. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horeysadan bisim illahi baamahadleed. Marka xigtana waxaan ku mahadcelinaya adiga shaqaalaha tiifiga qaranka. haddaan isku dayo su-aashaas, markaynu ka hadno qabiil iyo qabyaalad ay kala duwan yihiin, farqigana u dhexeeya qabyaaladu iyadoo mid aynu isla karanayno oo qabiilka isaga waxaad ku karataa qur-aanka waa lagu shaqay tacaarufu baa lagu dhisa la isu karto weyn isagu. Markaa isaga waxaad ku karanaysaa gabadha aad guursanaysaa ku karanaysaa, halkaad kasoo jeeda masafka kasoo jeeda ayaa isagaad ku karanaysaa. Laakiin tuxun aan kasoo jeedna inta badan kaolina waa qabyaaladu leeya. Qabyaaladuna waxa weeyi waxaan xaqaadu lahayn adiga lagu siiyo adigoo xubkan siiya wuxuuna xaq u yahay weyga qabyaaladii. Aad baad mahadsan tahay. Haddii aan Cabdikariin dib ugu soo noqdo oo aan ka siyaanba qaado furitaankiisii hore, Cabdikariin ma isleedahay in ururkan aad aqsteen qabyaaladdu way u baahnayd bulshadii oo faa'iido weynba u lahaa? Anu waxaan isleeyahay dee waxaan aaminsanayu mushkilad ka weyn oo Soomaaliland haysta inaan jirin. Soomaaliland waxay tallaabaday u baahnayd inay qaado 28 sanadood baynu jirnaa qaran nahay, meel baynu taagannahay, meel meesha ka fog baynu gaari lahayn. anuu ma nisbeeyo arrimaha kale dadku ay xusaan, laakiin qabyaaladan xagga hore soo mariyaa
waa waxaan ogahay qabyaalada tusaalayaal dee practicala oo na taaban karana haddii su-aalaha ku yimaadaanna waan soo qaadan doonaa, haddii su-aal lamid a ay soo noqotona waan ka jawaabi doonaa. Marka qabyaaladu caqabad ka weyniba ma jirto. Su-aashii hore ee walaaladii weydiisay ee dadku inay kala fahmaan qabiilka iyo qabyaaladuna waa arrin muhiima, waayo dadka waxaa iskaga qaldan ahaanshaha inuu qofku nasab leeyahay oo uu reer ka soo jeedo oo nasab qabiilka uu yahayna ilaahay subxaanahu watacaala uu qabiilka uga dhigay si loogu garto. taas macnaheedu maaha wax kastoo ilaahay raba inaad samayso, waayo qabyaaladu waxay keensanaysaa duumi, waxay keensanaysaa qaraabakii, waxay keensanaysaa eex, waxay keensanaysaa musuq, waxay keensanaysaa in dadkii xumaa ay korka soo maraan oo ay institutionskii qaranku lahaa ay maamulaan iyagoo hayb qabiil iyo beel ay matalayaan ku imanaya. definition kale, qabyaalada haddaad eegto waxaan odhan karnaa waa dacdo ahaanshaha qabiilkaaga qalad iyo saxba. marka dee qabiilkaagu baad iska taageeraysaa markuu qaldan yahay, markuu saxan yahay. dee markuu saxan yahay laba garay oo markuu qaldan yahay laakiin markaa dee diintii baad ayaad meel kaga dhacaysaa, xuquuqdii bini-aadamkaad meel kaga dhacaysaa. waxyaalaha ay keensatay qabyaaladu oo dhanina imika dhulka jamhuuriyadda Soomaaliland waa la wada leeyahay baa la yidhi, resourceka iyo qaniimooyin ku jirna waa la wada leeyahay baa la yidhi. markii Soomaaliland isku dayday inay qaniimooyinkaa la soo baxdana caqabada koobaad haysata waxa weye qabyaaladu reer weeyo cid baa sheeganaysa oo leh halkan annagaa leh. mashaariicdii waaweynadii Soomaaliland bedeli lahayd ee dowladduna ay dadaashay soo heshayna reeraa hor istaagay. markaad dhulkii ummadda ka sheegato waad qabyaaladaynaysaa. marka laba inanoo walaal ah oo jaamacad ka wada baxay oo shaqo wada doontay aada adigoo mas-uul qarana aad ku kala fadhisho kan baa reerkiina ee ka shaqadasi waad qabyaaladaynaysaa. markaad hooyo ummadda gurato eed iska rartay reerkiinu ku difaaco qabyaaladii soo gelaysaa. laakiin marka kale way wanaagsan tahay. waxaan ugu markaa isleeyahay haddaynu sii la fogurno mushkilad ka weyno Soomaaliland haysataa ma jirto. waxaan aaminsanahay inta commission jirta commissionka ugu mudnaa waxaa commissionka la dagaalanka qabyaalada, waayo aafitaa ka weyno ina haysataa ma jirto. Soomaaliland hadday rabto inay tallaabooyin hore u qaado oo horumarto oo adduunka la tartanto oo ay kasoo dhex baxdo geeskan afrika ka muuqato, qabyaalada marka hore waa inay suulisaa. marka waan aaminsanahay inay tahay mushkilada ugu weyn. waxaanan isleeyahay ololahaanaan bilownay wax tar weyn weeye, saasay weliba tahay aan gobol walba dadaalka ka socdo oo qabyaaladiidka dadaalka ka wadaan Soomaaliland waxba nooma sheeganayso. wax alla yaalo wax naloo dhiibo loo yidhi hawshaa ku wada ma jirto. tabarucaadka annaga naga yimaada jeebadaha ka yimaada ayaanu ku samaynaa. fariintuna dee siyaasiyiintii bay gaadhi oo shacabkii bay gaadhi oo wadaadadii bay gaadhi, dhawaaqiduna waa kuwa imika soo noqonaye. dee siyaasigii shalay bahasha beeray uu leeyahay qabyaalad baa Soomaaliland cagaha kaga marano Soomaaliland baabiinaysa. culimadii ilaahay khayr siiyo masaajidadii waa kuwa dee muxaadarooyin ka galaye qabyaaladii dhibaatadeedii ka hadlay. magacaan isle anugu fariintii aanu qaadnay dadka aanu gaarsiinay way shaqaynaysaa, laakiin waan karsanahay in jidku dheer yahay meesha loo socdaana fogtahay. qabyaaladuna maalin iyo sanad iyo 5 sano iyo 10 sano ani ku baabaay. cabdikariin axmed mooga, aada baad umahadsan tahay. haddii aan dib su-aalaha idin kusoo celiyo, maxay xiriirka waa maxay xiriirka ka dhexeeya qabyaalada iyo qabiilka? bismillahi raxmaan raxiim. horta sida muxuu ahaaye caadiyan ilaahay ugu talagalay xiriir toosa oo lagama maarmaani kama dhexeeyo. laakiin waxaa ka dhexeeya qalad fahanka ay bulshadu ay u fahantay maadaama uu qabiil jiro in qabyaaladiina lagama maarmaan tahay, oo qofkii bilaabinka oo arkayo qabiil baan kasoo jeedaa. taa macnaheedu waxa weeye inaan ka shaqeeyo danaha qabiilkayga, inaan muxuu ahaaye siyaasiga qabiilkayga u taageero, inaan ganacsadaha qabiilkayga u taageero, inaan ka qabiilkayga kasoo jeedo uu shaqo siiyo, inaan sida oo kale iminka konsolka bulshada dhex yaala. waxa weeye waxaad arkaysaa wasaaradihii qofku gobolku kasoo jeeday wasiirka uu joogo ayuu ku hiranayaa. waxaad arkaysaa arday caafimaad bartay ama wax kale bartay oo wasaaradii uu tegi lahaa tirsan inaan wasiirka isku haybahayn, taasina ay sababaysay in wasaarad kale oo aan fiilkiisi ahaynba uu taga ama institution kale. marka linkiga keliya ama xidhiirka keliya ee ka dhexeeya waxa weeye xidhiir taban oo ku yimid qalad fahanka ay bulshadu qalad fahantay qabiilka iyo muxuu ahaaye iyo qabyaalada. way jiraan dee iminka carabtoo kaleba waa qabaylo, laakiin maxay sameeyeen wax intaa ka weyn bay samaysteen oo qaraanimo leena. qabiilka waa la isu gartaa sideen oo kale isu guursadaan, sideen oo kale dhaqamadoodii u leeyihiin iyo saldaradahoodii iyo hogaaminahoodii, laakiin waxay samaysteen wax dominate gareeya ama saameeya qabiilka oo ka weyn oo qaraanimo leena. halkaasa markaa la isugu yimido lagaga maarmay in qabiilkii muxuu ahaaye salka lagu sii hayo ama sharafti iyo cisigii iyo horumarkii qabiilka laga raadiyo. marka haddiiba laleeyahay xiriir baa jira, ma aha mid togan ee waa mid taban oo salka ku haya qalad fahanka ay bulshadu qalad fahantay in qabyaalad iyo qabiilka is xambaarsan yihiin. aada baad umahadsan tahay. cabdifataax, haddii aad sii qaadato su-aasha. waxaa jira fahmwaa iyo duuf
ayaa labada qodob ee sheegtay dhexdooda jira marka fahm waagaya ilduufkuna waa ta keentay in adig iyo qabiila oo dee qabiiltu qofkii dib loogu aanaaneeyo qofkan qabyaalad buu wadaa marka labada xiriir ka dhexeeya ay ma jiraan laakiin qofka marka uu qabyaaladu si khaldan inuu fahmo ayagu qabiilkii dib uu ku caymadayaa marka dhexdood waxaan odhan karaa fahm waaya ilduufka ayay sax aad baad mahadsan tahay cabdikariin haddii aan soo laydiiyo ma isleedahay doorashada golaha deegaanka dhowaan dalka somaliland ka dhacday waxay soo faqday amba ay aafo ugu yeeshay adeegsiga qabyaalada iyagoo keliya tani maa soo qaadanayo waxaan isleeyay doorashooyinkao dhan baa soo nooleeya arrimaha reeraha dadkeennuna waxay xasuusan la'yihiin dastuurkii u codeeyeen 2002 dastuurkaasi wuxuu dhigayaa in laga guuro nidaamkii beelaha ku dhisnaa wuxuu doonayaa in loo guuro asxaabta faraha badan asxaabtana xeeb number 14 baa ka reebay inay qabiil yar iyo beel ku dhisnaadaan marka dadku dee meeshii hore way kasoo guurayaan meel kale u guurayaan dastuurkaana saa ku baaqaya doorashooyinku markay soo yimaadaan somaliland wax iska caadiya golayaasha deegaankii ugu dambeeyey habada dabka ha ku shidaan laakiin markii doorashadu waxaad moodaa waxyaalaha karkariya qabyaaladda walaaqa inay tahay waxaanan isleeyay dadka reer somaliland waxay u baahan yihiin arrimahaasi guulo kumay soo hoyin doorashooyin baynu reero ku galay wixii kasoo baxayna waynu garanaynaa golayaal deegaan baa kasoo baxay maantana waynu qabanaynaa waxay ila tahay doorashadan ku xigtiyo kuwa kasii dambeeyaba dadku inay koraan oo qofku uu wax dhegaysto musharixiinta uu dhegaysto dadka hor yimi uu dhegaysto barnaamijyada uu fahmo dabeetana uu barnaamijyada kala doorto taariikhda dadka tartamaya uu kala doorto ee sheegaysa qofkan uu dooranaya maya qof wanaagsan oo ammaano leh oo diin leh oo somaliland jecel oo daacad u ah mise maalin walba waxaynu u codaynaynaa mid tuuga oo hadaya oo markuu somaliland xilka waaya cararaya oo xamar qabanaya oo xamar kasoo jeesanaya oo somaliland ka noqo leh qabyaaladdu waxaasay keensatay markaynu qabiil wax ku dooranay waxay keensatay in dadkii xumaa ee somaliland jeclayn een ammaanada lahayn een diinta lahayn inay xagga sare soo maraan markaa dadku waa inay wax bartaan cashar in ugu filan way hayaan haddii dadkii reer somaliland ay yihiin dadaan waxba baranayna annagana waxay noqonaysaa marka dabe anagu laftigi su-aal ay isweydiino ilo tacabka waxaan ugu gelayna in ummad wanaagsan aanu helo haddii ummaddu markaa maalin walba ay halkii horun ka miisayso 2009-kii waxaynu ka nimi haddii dib loogu noqonayo markaa umadahaanshaheenii qaranimadeenii baa shaki gelaysa doorashooyinku waan kugu raacsanay waa waxa karkariya qabyaaladda inagu soo nooleeya laakiin sa ahaato may ahayn dadku waxay ahayd inay ilbaxaan meesha somaliland la yidhahna casru jaahiligii iyo dhaqamadii duug ahaayee oolka ahaayee reeruhu ismuquuli jireen laguma maamuli karayo qaran lagu noqon kari maayo sinaansho iyo is-aqbal ayaa qaran lagu noqonaya reerka faraha badan waa reerka yar aqbalaa oo ay somaliland bay wada leeyihiin somalilandna waxaa la doonayaa qofka reerka ugu yaray hadduu yahay qofka inoogu wanaagsan inuu islaanka halka ugu sarayso fuulo oynu ku taageerno taageerada kuwa faraha badan oo helo ina qof wanaagsan weyaan haddii ay saa noqon weydo warwar baa ahaya golayaashan deegaankuna maanta waxay 4 sano meeshaa fadhiyaan tolaay badan ayay ku yimaadeen waxay kharibaan 10 waa inay noo noqotaa mahadsan inaad baad mahadsan tahay ma jirtaa waxyaaba dhiirigeliya ayna cadi jirtaa qabyaaladda haa way jiraan imika tusaale ahaan waxaad arkaysaa qofka ololeynaya qofkan markuu ololeynayo oo liisau ku ololeynaya wuxuu ku ololeynaya talay yaa reer hebelay marka talay yaa reer hebelay taas waxay keenaysaa waxyaabaha dhiirigelinaya qofka may keenaysaa macnaha markaad tirada talay yaa reer hebelay tiradaas helaysa waa boqolkiiba konton baa kaa dhiman oo maanta haddaan halkaa istaago talay yaa reer hebelay aan raado waxaa laga yaabaa reer hebeluna boqolkiiba konton ay soo raado samadgale kotonka kale markaa laakiin ta ay filanayaan taasi maaha marka waxyaabaha dhiirigeliya kuwaasaa ka mid a waxyaabaha kale dhiirigeliya waxaa ka mid a qofkii oon aqoon iyo karti badan aan lahayn qofka hadduu karti iyo aqoon badan uu leeyahay waxaanu bartaa dib hore u riixaya cilmigan iyo aqoontan uu leeyahayna waxay inta badan ay dominan karaynayno baabilayaan inuu isticmaalo qabyaaladda in aad baad mahadsan tahay dhinaca ardayda jaamacadaha dalka somaliland wax ka barata oo barnaamijkan qaybli baxle nagala qayb qaadanaysa ayaa iyaguna su-aalahaan u gudbin doonaa wixii ay asxaabta naho fadhida ee barnaamijka nagala qayb qaadanaysa aada isweydaarsan doontaan xagga microfoonka inaad ugudbiso ama jecla dhammaan martida waan salaamayaa t v-ga qarankaba runaantii magacaygu waa jaamac yaasiin faarax waxaan ka socdaa jaamacadda new generation barnaamijkan aada baan ugu riyaaqay haliyeyada barnaamijkan hogaaminaya iyo gogeyiga dhammaantii ka wadana waxaan leeyahay ambalyo waxaad ku suntan tihiin taariikh run ahaantii idin xusi doonta waxaan rabaa fikirkayga gaaban inaan ku darsado run ahaantii
برامج كان دور شهر هرانا وان كقيب قاتاني كتسام عهان شخصيان تيدا حياة فربضانا وان كقوري وايو حنفت اولي هاي قفو البو قرانا يا ابي عالد مركا لغا حل ديو واحن ربعينا تلاير كدر صغر تلادا كدر سنة وحوهي ميديو هو تمانت وحوهي وحالك كيلي حوك كيلي لغا قد عالمي كرو من بلوشادة برامج كان لو ده قارسي ميد جوغة بادية يميد مقالة جوغة وحان فيلي يانوغو مانت ميديها aya waxa uu ka qayb qaatay in boogihii qabyaaladu ay soo noolaadaan waxaan rabnaa markaa si barnaamijkan uu ino ku baaho barnaamijkan uu socdo saddex meelood kaliya inaan ku noolayno waa koow in saxaafada barnaamijkan aad kala qayb qaadataan oo saxaafada aad tustaan qayb farabadan oo mikrofoonka si qaldan u isticmaalaysa baa jirta in barnaamijkan saxaafada aad u qabataan barnaamijyo farabadan aad ku tusaysaan xanafta iyo xanuunka ay leedahay qabyaaladu waad salabaada waxaan nahay ardayda jaamacada haddii maanta barnaamijkan weyn fikiro fara badan iyo doodo fara badan iyo aragtiyo fara badan oo saliima runaantii oo barnaamijkan aan kaga horjeedi karno waan isdhaafsan kara lahayn laakiin tv-ga iyo madasha waynu ku kaaban inuu ku koobansaa waxaanu jecel lahay in jaamacadahayga noogu timaadaan kadibna aynu wada falanqayno aynu ka soo saarno sidii xal waara aynuugu heli lahayn aafadan saamaysay ee ragaadisay eena ka reebtay adduunka oo dhan qabyaaladu runaantii waad kaadashen waad sheegteen oan soo koobiyaa waxaan rabnaa qabyaalada sidaynu uga hortegi lahayn inay noqoto inaynu bulshadeena ku wacyigelinno soomaalidu waxay tiraahdaa ama adkaysi ama feefaro lahaw ama adkaysi dambe lahaw golihii deegaanka wixii ka dhacay maanta bulshadu way wada aragtaa waana wada macali isla hadda waxay taagan doorasho kale doorashadaas ayaa waxay tusaale inay ka noqon kartaa si horeyna soo gaadhay markaa waxaan rabnaa bulshada inaynu ku wacyigelinno in aanay doorashadatuna tii hore ka weyn aanay inu ku soo noolayn waxyaabo dadaalkiinnii iyo awooddiinnii iyo waqtigiinnii aad ku bixiseen in ay dib u soo noolaadaan marka waxaa rabnaa bulshada inaynu iska kaashanno inaynu ku wacyigelinno in inta ay qabyaaladda iska daayaan qof walba oo bulshadatan raba inuu matelo waxna u qabta si aynu horumartaama u gaadhno inaynu ku dhiirigelinno inuu kartidiisa iyo aqoontiisa iyo cv-giisa eego kadibna uu ka qayb qaato inuu codkiisa ku taageero hadduu qof u qalma yahay laakiin si reer hebelow inta uu leeyahay inuu qofkaasi dhagaha ka ogoysto insaan kaga baxayaa doctor dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda shucuubta islaamka gaar ahaan ummadda afka soomaaliya ku hadasha gaar ahaan dadka reer somalilan madaxda qaranka iyo weliba tv-ga qaranka oo maanta nagu casuumay barnaamijka aqoonyahan weliba gaar ahaan iyadoo lagaga hadlayo qodob runtii aafo bulshadeenna ku haya horta in fara badan runtii waad qaadaa dhigteen oo qabiil iyo qabyaalad in badan baad qaadaa dhigteen balse waxaan jecelaha inaan ra'yigayga xogaayo ka taataabto qabiil waxa weeye waa laysku gartaa oo waxa weeye waa wax qofka isirkiisa lagu garto oo allah subxaanahu watacaala waxuu yidhi yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin unsaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda allahi atqaakum markaa taasi waxa weeye waa garasho oo waxa weeye qiimo qofkii halkuu ka soo jeeda ayaa la garanayaa balse waxa weeye qabyaaladii waxa weeye waa waxa weeye waa iyadoo si qaldan loo adeegsanayo oo gaar ahaan siyaasiyiintu salaan ay ku fuulaan ama kursiga ay ku gaadhaan ay ka dhigtaan iyagoon markaa xataa qabiilkoodii wax u qabanaynin markaa waxa weeye waa in qabiil kasta xataa iyadoo qabiil wax lagu dooranayo oo dee qabiil wax lagu dooranayo lafteeda waa in qabiilkuu soo saaro ka ugu fiican oo marka ugu horeysa qabiilka laftiisu uu soo saaro ka ugu fiican markaa waxa weeye mustaqbalka se insha allah waxaynu heli doonaa inaynu qabiilka ugu yarnaha noqdee qofka markaa ku habboon aynu leenahay bulshadeennu wax u qaban karaa inay markaa aynu soo saarno markaa waxaan runtii odhan lahaa in qabyaaladu waxa weeye ummadda way dumisaa wakii abwaankii markaa weynaa lahaa cabdillaahi sultaan timcade dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane markaa waxa weeye qabiilka waxaa ku soo gabada qaar aan markaa bulshada markaa ka turjumaynin oo bulshada baabiya oo nin xunba ayaa qof xunbaa ku soo gabada balse qofka wanaagsan sideedu isku soo bandhigaa markaa qabyaaladda in laga fogaado oo aafadeeda iyo runtii aqoon-yahanada runtii isku xilqaamayna aad baan runtii ugu hambalyeynayaa
qabyaaladan in laga soo horjeedsado oo qof wanaagsan yaa u qalmi kara la yidhaahdo, yaa ummadda yaa wax u qaban kara in la yidhaahdo, oo aan si muraayadan iyo muraayadan aynu xidhan nahe qallafsan ee qabiilka wax lagu eegayo inaan lagu eegin ee wax lagu soo yaa ummadda wax u qaban karaa, yaa horumarina gaadhsiin karaa in la yidhaahdo. Oo runtii intaasaan ku soo gabagabin lahaa. Aad iyo aad dad u mahadsan tihiin dhammaanna. Waan salaamayaa khiyaarta markaa intii magacay garan in macalinaan ahay ardaydeedii iyo dhammaan maamulka waan salaamayaa. Waxaa kalena salaamayaa dhammaan akhyaarta oo dhan iyo TV-ga qarankaba iyo wariyaasha. Aad iyo aad dad mahadsan tihiin. Waxaaga aad baad mahadsan tihiin ardayda sida fiican barnaamijka noogala qayb qaadanaysa waqtigii noo soo hortay. Waan idinku mahad celinaynaa in haddii aan asxaabtan ayaag joogtaan dhinaca su-aaladiiba aynagu soo noqono. Shucuubta iyo qabiilooyinku halkay iska soo galaan qabyaaladda? Ahaantii nimcay waxaan isleeyahay kulankii horey wada socdaa oo wenigii soo sharaxnay, taasina taasunba ku xidhan tahay oo da wenigii sheegnay qabyaaladii iyo qabiil inay sidaa u kala duwan yihiin oo ilaahayna quraankiisa ku kala duwan macno ahaan iyo adeegsiyaana ay kala duwan yihiin. Wenigii sheegnay oo inay tahay qalad fahan tahay, bulshadu qalad fahansan tahay, qofku inaanu gaar u istaagi karin muxuu hayay ilaa uu qabiilkiisii oo muxuu hayay ku tiirsado. Run ahaantii waxna sii buunbuuniyey meelaha darajada laga raadiyo, hadday noqoto xil shirkadeed ama mid dowladeed ama mid muxuu hayay urur, xilalku waxay sii buunbuuniyeen in qofku maanta Soomaaliland ku dhaqan marka uu eego bayacada ama deegaanka in wax kontagaska la yidhaah wuxuu u arkayaa inaanu muxuu hayay ka gudbi karin ilaa uu taas sameeyo. Dadkuna waxay ku kala duwan yihiin. Marka ay xaalad adagi deegaanka ka jirto laba qolaa la noqdaa, qola waxay noqotaa qoladii ka fikiri lahayd war xaaladan haddii ayna qasbayso rabitaankeeni intaynu halkaa iska dhigno aanu xaaladda ka baxno, qolana waxay noqotaa qola xaaladda ku milanta oo tirawar dee qabiil mooyaane si kale lagu soo bixi maaye aynu qabiilkii muxuu hayay aynu dee ku soo baxno. Oo waxaad arkaysaa dad badan oo qabyaaladii garanaya inay xun tahay, laakiin ku horanaya dee maxaan sameeyaa, xil baan doonayaa, xusbigaasaan haystaa ama xildhibaankaasaan doonayaa, ilaa taa la sameeyo ma soo bixi karo, laakiin qabyaaladdu way xun tahay buu ku oranaya. Marka waxa inagu yar intii garan lahayd war haddii xaaladan adagi jirto intaanu rabitaankeena qofeed shaqsiyadeed iska dhigno, bal horta sidii looga bixi lahaa aynu samayno. Waxaan doonayaa inaan tusaalayaal yar ku lamaanayo. Horta Afrika waxaa la yidhaa waxa dowladnimada la yidhaa way ku cusub tahay. Wadamada ugu badan ee Afrika dowladnimadu waxay soo gaadhay xilliyadii 1960s. Markaynu daba caalamkii kale dib ugu noqono meelihii ay dimuqraadiyadda iyo kasoo bilaabantay in bulshada wax laga raadiyo, waxaa ugu badnaaban malaynaya waddanka la yidhaa Greega oo ay kasoo bilaabantay intaasoo qarni ka hor. Raggii fikradda keenay ninkii Socrates la odhan jiray wuxuu ahaa fikirkii waa lagu diray, markuu fikirkii keligii keenay uu boqoradii horgeeyey in bal talada boqorka laga soo saaro boqortooyada oo dadku ay talada ay ka qayb qaataan, markuu fikirka noocaasa keenay keligii buu noqday waana lagu dilay. Generationkii saddexaad ayuu ahaa Aristotle markii uu fikraddii dib muxuu ahaa curiyo ruwaayadii ka sameeyey, ayay bulshadu dib u ogaatay in muxuu hayay uu Socrates axsanaa oo fikraddiisina sida ku qarxday. Dimuqraadiyaddu waxa ay soo martay intaasoo qarni in wadamada horumareen imika aragnaa ay la soo daalaa dhacaan oo muxuu hayay kolba meel ka soo gudbaan oo kolba la horumariyo oo kolba muxuu hayay qolo ay fahanka muxuu hayay ay muxuu hayay ay ku soo biirto. Waxaa taa barbar socda kacaankii warshadaha ee la yidhaahdo maanta wuxuu aabo u yahay horumarka muxuu hayay adduunku gaadhay. Wayna ognahay inta qarni ee uu soo socday iyo dhibaatadii uu lahaa iyo reer Yurub sidii loo fahansiinayay in kiniisada ay ka baxaan oo industrial revolutionkii ay muxuu hayay kusoo baxaan. Waxa kale oo lamid a wadamada horumaraya imika muxuu hayay hogaamiyaashoodu ay ku suntan yihiin horumarka sida waddanka South Africa oo kale Nelson Mandela, waddanka Malaysia oo kale uu Mahathir Maxamed u soo maray iyo Mahatma Gandhi oo Hindiya oo kale soo maray. Intaasoo sano ayay fikiro ay awyaashood soo dhigeen ay fulintiisii muxuu hayay ay ku hinqaarmeen oo ay ku dhibaatoobeen. Wax lala yaabo maaha markaa inaguna inay dowladnimadii aynu weli hadda 1960s ilaa imika wixii kasoo dambeeyey aynu baranno waa wax laynooga horreeyey. Laakiin bulshooyinka caalamku maxay nagaga duwan yihiin? Bulshooyinka caalamku waxay nagaga duwan yihiin, waxay leeyihiin madax kooban oo fishan leh. Madaxduna labay u qaybsantaa, qola waxay ku eeg tahay oo keliya xaaladda xilliga ay ku jiraan. Waxay eegaan baa la yidhaa xaaladda raaxada, intaad xilka haysa maxaad ku raaxaysan kartaa. Madaxda qaarna waxay eegaan xilligan aad joogto waxa raaxadiisa oo dhan ay tahay inuu xoojiyo fishankii waddanku lahaa, aragtiyo cusubna ku daro.
marka wadamada afrikaanka ama inaga soomaaliyaan waxay naga qaldan wax weeyaan inay naan lahayn madaxdi fishinka ay raaxadoodu ahayd ee raaxadii waxa ay naga gashay waxa ay yareen maanta hayno iyo hantida ay yareen hayno inaynu muxuu hayay aynu muxuu ahay ku qanacno aynu ambaqaadkii kale iyo ahdaaftii kale iyo mabaadiidii kale ee qarannimo aynaan lahayn marka waxaynu iminka u baahanay waxa weeye nin filosofara wuxuu lahaa dhibaatadu ma aha inaynaan waxba garanayn laakiin waxa weeye wixii aynu garanaynay inaynaan ku dhaqmayn iminka haddaad soomaaliland oo dhan mikrofoon la dhex marto qof walba wuxuu garanayaa inay qabyaaladu xun tahay bulshadu ma run ahaantii boqolkiiba boqolkiiba toddobaatan ma laha muxuu hayay qaladka ma laha waayo bulshada diin la-aan baa laga saari karaa nabi maxamed markii loo soo diray dad muxuu hayay wax la aaminay diin baa ugu aday diintaba aan aaminsanayn ayuu baray hogaamiyeyaasha caalamka oo dhanna iyagoo kelikeli ah ayay muxuu hay fikirkoodii bulshooyin qaldan u saameeyey marka bulshadu waxay u baahan tahay cidii horgeli lahay afkaartan oo kalena waxa ay ka mid tahay da wixii aynu u shirnay ee burca loogu shiray ee 1990-kii ee la yidhi maxaynu u baahannahay baa ahayd qarannimo haddii marka dadka qaar ba u haystay inuu fikirkani yahay fikir ka soo horjeeda qarannimadeen iyo dowladnimadeen war waxaanu fikirkani nooleynayaa aragtiyii dadkii wanaagsanaa ay lahaayeen wixii aynu burca ugu shirnay ahayd waa reerahan iyo qabyaaladan maxaynu kaga baxnaa ee qarannimada hayda laysku dhaarsaday ee loo shirayay intaasoo dhibaato loo soo maray ayuu amba qaadaya marka waxa weeye inaynu taa muxuu hayay aynu sidaa ugu cadayno bulshada ta labaad in la dhiiri geliyo dadka aragtiyaha leh oo la tuso wadanta shaqsiga waxaad sharaf ku leedahay wadankaaga maanta adigoo halkan musuqmaasuq ama waxaad doonta ka sameeya intaasoo foo kulo intaasoo guri ku leh haddaad baasaboorka somaliland ku safarto waxaad ogaanaysaa inaanad hantidaadan iyo self esteemka dunida ugu qaalisan inaanay shaqsiyadaadi iyo qanaacadaadi aanay waxba ka jirin haddii aad dhoofto ood wadankaad doonto aad tagto soomaali baa tahay soomaalinimadaada unbaad sharaf ku leedahay ama soomaalilaannimadaada unbaad sharaf ku leedahay weligaaba raaxayso raaxaduna waa qanaacada war markaa waxa weeye qanaacada guud ee ka wada shaqayno danaheenna gaarka aynu ka horumarino kuwa danta guud mabaadiideenna qarannimona si qaraannimo iyo si bulsheedba aynu u fulino aad baa mahadsan tahay cabdikariin axmed moge bismillahi raxmaan raxiim ma waxaan doonayaa un inaan ummadaha adduunku dee waad aragto adduunyada wadamo kooban inagoo horta keliya qabyaaladu inama haysato ummado badan oo adduunka ka mida bay ayay rigaadisay laakiin way la tacaalayaan si ay wax uga qabtaan doodo horoon galayna wadamadaynu garanayna inoo fudud garashadooda ee ruwanda leh ee waddanka tanzania leh ee south sudan leh ayaan soo qaatay oo aan si qoto dheer aan uga hadlay ummadahaasi ummadnimadoodii iyo qaranimadoodii bay qabaailka ka doorbideen waddanka tanzania halgan buu galay ummadda halkaa joogtaa way midowday waxaana lagu taliyaa wadamada farakutiriska ah ee qabyaaladda iska suuliyay dhexdooda maanta waddanka tanzaniana wax qabyaalad la yidhaahdo oo dadka kala guraya ma taalo waddanka ruwanda waxaa la sameeyey xeerar adag oo lagaga hortegayo cidda qabyaaladda isticmaasha waddanka south sudan halkay maanta dhigtay qabyaaladdu oo aada arkaysaan oo waddan yaroo curduna oo ahaa waddankii ugu dambeeyey adduunyada aqoonsato ayaa oo weliba dunida reer galbeedku ay wax badan la wadeen oo inay qaran noqdaan ay doonayeen maanta waxaa soo afjaray qaranimadoodii ee ka dhigay wadamada sida dhibta yaru burburi karaya waxa weeyaan qabaailkii halkaa deganaa ayaa inay south sudanese yihiin waxay ka doorbideen qabiilka somaliland waa qabaail isu tegey ummad bay noqdeen ummadda somaliland la yidhaahdo qaran bay samaysteen somaliland la yidhaahdo soomaalilaanimada in laysku aqbalo oo ummad la noqdo ayaa ka fiican in qabiil noqdo waayo diintu somalilan diin kuma qaybsana oo waa wada muslim madhabna kuma qaybsamo sunni bayna wada nahay laakiin somalilan maanta waxaa kala qeybqeybiyey ee kala kaxeeyey ee maanta haddii ilaahay idinkeeda leeyahay somalilan u diidaya inay horumartaa waxa weeye iskala sooca iyo iskala gurka aynu ummaddii kala gurayno halkay ahayd inay noqono ummad midaysan waayo ummaddu markay midaysantabay xooggan tahay ummaddu markay midaysantabay halkay u socoto gaadhaa safarkan somalilan ku jirtana ma doonayna in qabiil qulaato uu socdo guusha gaadhe waxaa la doonayaa somalilan oo iswadata inay halkay u socoto gaadho beesha inoogu yar iyo kuwa la dulmay intuba waxaynu rabnaa inay xuquuqahooda helaan dadkana ay soo gaadhaan la sinaadaan si markaas somalilan adduunka somalilan kama iibin karayno iyadoo qabaail iyo reera isku haysata oo adduunkuna warwar uu ka qabo inay somalilan beriyasa hadaba baabaayso waayo south sudan bay aqoonsi ku tijaabiyeen cabsi baa laga qabaa maanta jiritaankoodii adduunyadu uma baahna in mushkilad kale kusoo korodho somalilan sida qudhaatay adduunyada ku qancinaysa ictiraaf ku helaysa waxa weeye inaysa aqbasho
أدون كلام تساي كنا قطه أدون يدا أي نسوي أجان ولا رأوا الله هلكا جيس كأفريقيا مش هاي رسم الله الله يرحمه ومد مدايسن وملو ذا كده وملو ذا صعته وقرني مدو كجو انتهى عريمه هوسى ومرها بابية أي هلكا كنا تبتنا أقونسي ومركاو ينوي مني أنت سدنا يوم هاي ورور بدن بايجا هاي عدا أقونسي لوجا منيسة أي أقونسي وحفظ ما أدون يدا نوي مكان قطه أدون مشاكل كفر بتان مركا من إما كمان كذا كتر سوماليا شو معدو قوما كذا حيسان waxay u eegtaan hal mushkilad ahaan bay u eegaan laba mushkilad uma eegaan marka Soomaaliya haday rabto in laga saaro halkaas oo la yiraahdo wallahi waa umad gaar iyo wax loo baahan yahay waxa halkaas oo halkaas Soomaaliya ka socda wax ka duwan inay ka socdaan oo dal dhisle oo umad dhisle oo umad mideyn leh oo wada jir leh oo gamcays qabsale oo is aqbal la dee inoo in ka yare la saano jooga waa inuu dareemo Soomaaliya inuu isugu leeyahay oo laga lahay in ka yare seelac jooga waa inuu intaan laag dareema inta Soomaaliland dad inaga mid ayaa miseen Soomaaliland inay tahay meel aan la wada lahayn oo guul ma gaarin ragga ku wada Soomaaliland in kaltan ay noqoto qabaayil maalin barheer taliyana waa dad wada qaldan haya Soomaaliland hubbi ku riyaan hoggaa haday ku dhacdan cid dib ugu soo saarimayso in aad ba mahadsan tahay in Cabdikariim in aad ba tahay nimcooy ee subhanahu wa ta'ala ya adweeda ma ku abuuray silsilad boodi sidaas waxay ku cadeynaysaa to koobad hadii aad ka soo gudubto talabaad aad ka gudubto inaad gaariso toogu dambaysa marka aad gaartana aad noqonaysaa qof bulshadiisa ama dadkiisa ama dalkiisa wax u qabtay oo iftiiminaya waxaan ognahay qofka bilaadanka marka uu dhasho wuxuu maraa qofnimo maraa marka uu koro qoysnimo maraa marka saddexaad wuxuu maraa qabiilnimo maraa marka afraad wuxuu maraa qaranimo maraa marka sharaan qoomiyad buu maraa marka ugu dambeysana qaarad buu maraa marka inaga dhibaatooyinkiina haysta waxa kamid ah qofku markuu qofnimadiisa wagaajiyo dildilaaciidiisa intuu dib u soo shashabiyo dib u tootalo qoysnimadiisa inuu gudbo qoysnimadiisa markuu gudbana doorashadiisa waxaa si dib u hagaajiyo marka inta badan dadku labada ay ka soo baxaan labadaasi weeyaan laakiin ta ay ku turaan turooda labada markay ka soo baxaan ayaa qabaailkii oo tii hor joogtay laakiin taas waxay ku cadeynaysaa qofka duu karti badan iyo aqoon badan uu leeyahay waa aragnimo badan taas haddii uu ka gudbo inuu qaranimo u marayo qaranimadiisa markuu hagaajiyo qoomiyad u marayo qoomiyad markuu marana uu qaarad u marayo imika waxaanu ka warqabnaa adduunyada marka laga sheekeynayo diplomanka horumar marka laga sheekeynayo qofka intaas oo dhan markuu samro toogu dambeysa uu gaaraya laakiin anaga dhibaatooyinkeena haysatay leenahay horumar baan u baahanahay inagu waxaanu nahay dad doonaya inay horumaraan laakiin haddana wadada ay ku horumariyeen aanan garanayn inta badan waxyaabaha aynu ka oranayno waxa weeye qabyaalad baa jirta qabyaalad baa jirta laakiin taasi markaynu ku gudubno qaran baynu maraynaa qaranimadeena markaynu ku gudubno saasaynu sii soconnaa marka dhibaatooyinkeena haysatana kuwaas ayaa ka mid ah marka Soomaaliland inta maanta ay taas ay ku taamaysana wax mustaqbalo suuro galaya ama ifti wanaagsan oo la arkayay ma jiraan aad ba mahadsan tahay waan hubaadaa wadayaalla haddii aad nasiib u yeelatid barnaamijka kulanka qoyaanka habeenkan caawa kaga hadlana qabyaalada inuu ka anfici doonto inaad ka faa'iidaysan doonto adiga laftigaaga wax badan aad bedeli doonto fikrad ka haysatid haddii aan dib ugu soo noqdo Cabdikariim wayn ka hadlay caawa oo dhan maanta oo dhan qabyaaladu waxay tahay maxay diinteen islaamka ka qabta qabyaalada odhada qabyaaladu waa dulmi wey inu definitionka isla fahno qabyaaladu waxay nidhi oynu ku sheegnay inay tahay dacad oo ahaanshaha qabiilkaaga qalad iyo saxba marka qaybta qaldan markaad ku taageerta qabiilkaaga arrimo ayaa keensanaysa oo maxsuuloo ka soo baxaya oo aynu marka ka xusnay kala sarayntii aynu ka xusnay eexdii aynu ka xusnay mataqaana arrimaha qaraabakiilka aynu ka xusnay mataqaana si xun maamulka adigoo haybtaada iyo qabiilkaaga adeegsanaya wixii ummaddu ay lahayd waayo oo ka dhiganaya qabiilkii markaa wax hog aad ku gabato oo intaad wax kharibto oo haddana wax kharibto aad qaadaa anigu reer Hebel halka reer Hebel baan u fadhiyaa arrimaha markaa ay keensanayso markaad wada eegto oo ina halkan kaga gayoonayn haddana maanta sii wadno mid aan diintu xarimayn ma jirto inaad qof adigoo kala ah yasto ina yasidi waa qabyaalada oo tidhaahdo inanka gabooye uu iga hooseeya ood sidaa u liido diinta islaamku diyo ka soo horjeeda inaad qof laba qof ama saddex qof ama afar qof oo Soomaaliland wada leh inaad u kala eexato ood ugu kala eexato haybta iyo qabiilka ay yihiin oo mid aad siiso waxaanu xaq u lahayn shaqaanu xaq u lahayn aqoonteedii lahayn waa aragnimadeedii lahayn meel diinta islaamka kaga taala iyana ma jirto haddaad soo qaadato qofka bini aadamka ah inuu maal inta loo dhiibo ummaddu leedahay inuu siduu doono ugu tagri falo dabeetana uu shaarka qabiilka gaashaan ka dhigta qabiilka uu isku ilaaliyo oo uu dabeetana dowladdiina ku raado lacagtan aan xadayo dadka reerkan ku maamulaa reerkan ugu keenaya
taageero dowladan taageero ugu keenaya iyo arrimahan diin furaale kama aha oo ma ogola dulmiga oo ay qabyaaladu godkaasi gelisa gudadka wax la dhigo godka dulmiga ay fadhiisanaysaa baasha dulmigana inta jeer ee qur-aankeenu ka hadlay dee waad arkaysaa marka waxaan leeyahay culimadeenii waaweynna dee muxaadarooyinkii ugu dambeeyey annaga imika inta 7 masaajid baa si cilmiyeysan khudbadii jimcaha loogu soo qaatay qabyaaladu anigu waa intaan ognahay dee culimada waaweyni may soo qaateen hadday qabyaaladu tahay wax ilaahay raali ka yahay marka way reeban tahay soomaalilana inay xalaalaysato maaha labada ay isku qaldayaanna waa in la kala saara inaad cid tahay ood qabiil tahay ood meel ka soo jeedo ma ilaahay kaagama u dhigin qabiilka inaad dadka ku dulmido dee qabiilka wuxuu kaaga dhigin in lagugu garto dhexdeennana waxa ugu sharaf badan oo ugu cisi badan oo ilaahay agtiisa ku yin ka ilaahay iyo sunni qur-aanka ilaahayna raaca sunnihii nebigana sidiisi u raaca markaan waxaan isleeyahay soomaalilan waa inay fahantaa qabyaaladu dee godkaa dulmigee fadhidaa dulmiguna diinta islaamka meel kuma laha macnaheedu waxa weye qabyaaladu meel kuma laha diinta islaamka diinta islaamku qabyaaladda meel loo xitaa cudurdaar xitaawax xitaa laysku haya xitaa kama dhigi karno marka way caddahay qabyaaladu inay xun tahay inay dulmi tahay dulmiguna diinteena meel kuma laha laakiin soomaalia dadka reer soomaaliland iyo dadka soomaaliyeed guud ahaanba way xalaalaysteen arrintaa way xalaalaysteen siday qaadkaba u xalaalaysteen isagoo xaaraana.